ugu horeysa waxaan idin salaamayaa waalidiintiin oo idinku soo tacabtay oo xagga dambe fadhiyaan hooyooyinkiin aabayaashii walaaladii intaad jecleeyeen oo farxadda maanta idinla wadaagaysa ayaan marka ugu horeysa idiin salaamayaa idinkana waan idiin ducaynayaa inaan hambalyo idin idhaahdo waxaa idinka fiican inay samadu furantay baa laga yaabaa inaan idiin duceeyo oo aan duceeyo mustaqbal wanaagsan ilaahayna waxaan ka baryayaa in aqoonta aad baratay ay noqoto mid ku anfacda oo ku horseeda nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan aqoon aad ku hesho shaqo wanaagsan shaqo aanad ku helin qabyaalad iyo qolada aad tahay shaqo khayr qabta oo barakaysan ood ku heshay kartidaada iyo aqoontaada ilaahayna waxaan ka baryayaa in dalka Soomaaliya uu noqdo dal fursadaha shaqo ee ka abuurma ardayda la dhex dhigo dadka la dhex dhigo imtixaan loo galo oo ka inoogu aqoonta badan ee inoogu kartida badan uu helo hadday doonaan shan qof oo walaalaan ha ahaadaan ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay ducada idin aqbalo intaa waxaan raacinayaa oo miliya laba dardaarana waa in waqtigaas ka dheer wax badan oo wanaagsan horaan ardayda ugu sheego 16 sannadood oo aan qalin jabinayseen baan idin soo hortaagnaa ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri darar si aan idinla sii joogo oo aan midka iyo labada aan doonaya idinku idhaahdo aan idinku sheego waxaan ilaahay ka baryayaa dalka dheer ee Soomaaliya aan leenahay ilaahay inoo wanaajiyo dad xuloo badan baa jira oo baadil wada oo Soomaaliya inay guuldareysatay doonaya kuwa ilaahay haynaga filaado waxaan kaloo doonayaa inaan tusaale ku soo qaato hees halkan laga shiday oo sifaynaysa qofka reer Somaliland oo sheegaysa qofka reer Somaliland yahay qof goba oo sinjigiisu gobanimo yahay ayaa halkan laga shiday mar dhawey laakiin dadkaygu waxay dhaadeen goobtu sida ay dadka reer Somaliland u dhaqmayaan uma dhaqmaan goobtu isma qabyaaladayso goobtu markay kufto gacmaha isqabataa goobtu boqnaha isma goyso goobtu isma xabato goobtu dalka ma kala sheegato goobtu waxa yar ay haysatay si wanaagsan u qaybsataa u wadaagtaa caanaha qarankana si siman oo aan la kala badsidayn baa qofka markiisa u kabadaa sifooyinka qofka goobta aynu yeelanaa inoo wanaagsan haddii kale gobonimada laynagu sheegayo dadka been baynagu sheegaynaa haddaad rabto qofka reer Soomaaliya inuu gobonimadaa ku sifoobo wanaagga ka shaqeeya dalkaagana dhiso adigoo ilaahay tala saaranaya qabiilna aan salaankiisa dhiganayn noloshooda aan salaan qabiil u dhiganayn wax wanaagsanna ka shaqeynaya dalkaaga inuu horumarina doonaya maanta waad qalin jabisay bal hadda ninka maanta qalin jabiye ee isla berri qarankani shaqaha ku siiyo waxay Soomaalidu tirahdaan nin sugayo haddayaad sugi qarankani adigu ku sugaya aduu doonaya inaad dhisatood hagaajisato qarankani ma aha mid adiga malqacad intuu kuugu soo qaado malab iyo dahab afka kuugu shubaya annagu 29 jaamacadna maanaan haysan meel laga qalin jabiyana maanaan haysan waanu dadaalnay halkaanu joognaan ku joognaa maanaan caban maanaan qaylin dalka maanaan dhicin waanu u samirnay alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta maayar baanu ka magaaladii ilaahay markaana keenay eenu gaajadeeda u samirnay eenu shaqalaanteeda u samirnay ee aanu ku dhex noolay oo daatahay waqtigu waadkaa maanta oo ay fiican tahay oo ay wanaagsan tahay oo ay qurux badan tahay oo ay dhismayso oo adduunka xaggeena soo eegay ninka cabanaya nigu jiray maaha dadkani dad laga cawdo maaha khayr badan oo soo socda wayse jiraan qof iyo laba baadil wada wanaaggeena aan wadin xumaheena doonaya inaan fashilana raba kuwa ilaahay baanu uga dacwoono ilaahay baa naga filaanay bismillaahi tacaala ummaddanina way guulaysanaysaa haddii ay midowdo oo midnimo dhexdeeda laga helo adeer goobtu ma kala sheegato xaafad yar iyo magaalo yar iyo dad yar oo Soomaaliland la yiraahdo way wada lahaataa way wada yeelataa way sarqashaa way wadaagtaa wixii ilaahay ku dhex siiyo calaamadaha goobta aynu yeelano calaamadaha guntana aynu ka fogaano dad wanaagsan oo isjecel oo gamca isqabsanaya oo dalkooda dhisanaya aan noqono tayda haddaan u imaado abaalka ay u lahaydeen maana celin waa ay doorateen laakiin waxaad ogaataan inaan tubti hayo oo aan dadaalayo anigoo daacada oo aan idin khiyaamaynayn oo idin kala amtirinayn oo idin kala bedinayn oo idin kala dureyn laakiin waa laga yaabaa kuwa baadilka wadaa inay kugu idhaahdaan
hargeysa waa loo kala yaxday wallahi baa loo kala yaxan waxeedii baa la isugu celceliyey waxeedii baa loo ilaaliyey waxeedii baa wixii loogu qaban kariya loogu qabtay wixii la qaban kari waayena tabar baan loo hayn laakiin dadaalkeedii qorshaheedii ayaa la hayaa insha allahu tacaala laakiin waxaad naga filaysaan baa weyn waan garan karayaa haddaan naqawadaan waxaan se anigu ogahay xooglaydu kuma haysto kursiga nin jecel lama yihin ayaamo kooban baan joogayaa ayaamaha waxaa ii dirateen baan daacadnimo ku qabanayaa allana saasaan markhaati kaga dhiganayaa maalintaan awoodi kari waayena kow baan noqonaya oo idiin soo celinayaa maalintiina nimaa ka baryaysaan tagna ma yihin nimaa ku baryaysaan joogna ma yihin maalintaan arkayna iga hor timid anaa gacantayda ka saaraya insha allahu tacaala laakiin waxaan rabaa waa bini aadamku niyadday ka shaqeeyaan qofka marka niyadda laga tabantaabiyo wax lala qabto wax qabtaa marka la garab istaagu qabtaa marka talada lala garab joogu qabtaa marka wax loo sheegu qabtaa haddii intaa la waayo qofku iska niyad jabaya dad badan oo wanaagsanna waa inaga niyad jabeen yaan la isniyad jabinaha la isbabar istaago oo haddaad rabta hargeysa inay guulaysato war maalinta khamiista ee bilu dambaysana loo hiiliyo soo bax hargeysaan u doonaya nadiif noqoto ku noqon mayso shilayaroo lagaa qaaday haddaqankee loo bedelmiya gacantooda qashin ku gurray noqonaysaa khamiista ayaan lagu waayay insha allahu tacaala waa maalin quraata bisha dhan 30 cisho oo isku soo wareegtay oo anigu aan kuu shaqeeyey 18 saacadood ayaan adiga kaa codsaday bil dhan 30 cisho inaad 3 saacadood oo waqtigaa ka mida magaalada aad siiso haddaad soo bixi weydo intaa qaban weydo gob ma tihido gun baa tahay heestaad sidatayna waa been nin dalkiisa dhisan waayna gob ma noqdo gob waxaa noqda nin dalkiisa dhistay oo wanaajistay oo nadiifsaday oo qurxistay intaad baxdaad isku soo sawirtaan waddamada kale adduunka adal halkan ka dhigo waddan qurux badan ood isku sawiri karto ood qayrkaa ugu faanto haddaad taa doonayso u soo bax oo u shaqee oo ha fadhiisan oo ha daali oo aniga hargeysaha igu halayni wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu